kulan wanaagsan daawadayaal halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegayno dawlad deegaanka Soomaalida si gaar ah ugu falanqayn doono hadii uu gool la saamaxo deegaanka markii madaxweynaha dawlad deegaanka iyo waftigii uu gaaminayay ay ka mid ahaayeen injineerka ama injineerada shaale oo ah madaxa xisbiga barwaaqo ee dawlad deegaanka iyo xubno kale oo ka mid ah gudoomiyaha kuxigeenka xisbiga barwaaqo ay ka qayb galeen kulamadii adii sababa ka dhacay waxay ku soo noqdeen dawlad deegaanka Soomaalida waxana ka socda labadii maalmood ee la soo dhaafay magaalada Jigjiga qiimeyn heer gobol ah oo ay isku sameynayaan bal arrimihii ka soo baxay waxaaba ay ka hadleen iyo caqabadaha halkaas lagu soo bandhigay ayaan eegayna waxa kale oo aan halkan ku eegi doonaa magaalada Jigjiga waxa ka socda iyadana dibad baxyo ama dabaaldegyo ay dhigayaan qoomiyadaha buuraleyda oo iyadana ay ugu dabaaldegayaan sanadiimeedkooda halkan ayaan idinku soo gudbinaynaa waxyaabaha ka soo baxaya iyo xitaa dadka qaar oo ka cabanaya in dhowr maalmood gudaha magaalada Jigjiga ay qabsadeen dad aan la diin ahayn dadka deegaanka sidoo kale tana aad moodo inay cudud dhinaca kale soo bandhigayeen waxaa barnaamijka martii ugu ahaa saaxiibkay Farogood oo arrimahaasi aad ula socda arrimaha deegaankana xogogaal u ahaa saaxib soo dhawow marka koobaad aniga waqtigaaga kaaga mahadcelinaya bal ugu horeyntii xaaladda deegaanka iyo arinta qiimeynta ee xisbiga barwaaqo xubnihiisa dawlad deegaanku ay ku mashquulsan yihiin bal faahfaahin naga sii Shiina waad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dawlad deegaanka Soomaalida ee dadka ku dhaqan ee ka soo jeeda ama dibadda ha joogan ama gudaha ha joogan bini'aadamkuna waxay yidhaahdaan dadku waxa weeye wuxuu ku nool yahay warbu ku nool yahay hadii markii subaxii aad soo toosto ama habeenkii markuu ku waabariyo hadii aadan helin wax xog ah waddankaaga ku saabsan adliisa bal meesha xaaladu ama siyaasadu marayso waxaad ka noqonaysaa qof dhagala marka taasi waa taas weeye waan kaaga mahadcelinaynaa sida hufan ee dawlad deegaanka iyo bulshada aad wararka iyo xaqiiqada aad ugu tabiso intaas waa intaas sidaad la socotaba laga soo bilaabo 29kii hidaar shirkii la isugu yimid ee qowmiyadaha wixii ka dambeeyay Shiino waxaa socday dabagal lagu sameynayo dawlad deegaanada ee dalkaas Ethiopia ka kooban yahay deegaanka Soomaalida kaliyana ma ahayn arintana waxay ka dhalatay Shiino maadaama muddo 2 sano ah dawladdu ay focus-ka ku haysay dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaas Ethiopia ee dhawaan lagu soo afjari jiray dalalka Kenya iyo dalkaas Koonfur Afrika ee Ethiopia meel ay ku sii jeeday marka maamuladii ee dawlad deegaanada iyo kuwii ka hooseeyay ee gobolada iyo qabaleeyada ilaa heer degmo qolo walba waxay bilaabeen in walba wixii u ruqi kare u ruqsado arintiiba marka dawladda Ethiopia waxa meeshaas ka dhacay guud ahaan bas cirbar baan dhacay waxa kale oo dhacay wax la yiraahdo ma garanaysaa ay in uu sadaganeen dhaqaalaha waddanka oo idilba uu faraha ka baxay arintaas markaa waxay sababtay in Abiy Ahmed iyo dawladdiisu in badan shirar ay ka galaan gaar ahaan xisbiga barwaaqo oo saddex dawlad deegaan lagu eedeeyay inay musuq baahsan geysteen deegaanka amxaarada deegaanka oromada iyo dawlad deegaanka Soomaalida oo hoggaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar marka si waxaa la yiri bal hawshan looga kabsado xisbiguna uu dhaqaale ahaan iyo deemadaama matal haya hadda dalkaas Ethiopia oo idil si bal horta waaqac adduunka si aan ula tacaamulo waa inaan magarmaysaa musuq aan la dagaalano arintaas markaa waxay keentay in laba jeer uu shir ka dhacay magaalada Addis Ababa kaasi oo lagu qiimeynayo guud ahaanba xaaladda dalkaasi Ethiopia hadaba injineer Shaale iyo xubno kale oo ka socday ayaa waxay sameeyeen in ay magarnaysaa shirkaasi xisbiga ay ka qayb galaan waa shirkii ugu dambeeyay kaasi oo lagu gorfeeyay dawlad deegaanka Soomaalida inaan haba yaraatee laga haynin wax data oo ah in ay la dagaalameen musuqmaasuqa hareeyay dawlad deegaanka Soomaalida marka arintan maadaama xisaab xil la sameynayo ama dadkaas loo qabtay ama hantidaas la soo celiyay oo ay san jiro dawlad deegaanka in arintaas laga talaabo qaado waxa xusid mudan in dawlad deegaanka oromada la soo celiyay lacag aad u fara badan oo gaaraysa ilaa 80 milyan dhow dad 72 xubnood gaarayo maamulka oromada ka tirsan in la soo xiray 9 magaranaysa laga soo xiray gobolka amxaarada iyo lacag fara badan iyo guriyo la soo celiyay laakiin ma ay jirto dawlad deegaanka wali arin magaranaysa la soo celiyay ama dad loo xiray ama dad loo qabtay marka hadan inta ka soo gudbo arintii
سیلو گودو گلو ای حزب گبرواق لندس دولت دیگر که وحی سویل ورن گوده هم با معمولا دا گوبلا دا کویتون که گوبل یا سگاشن یا شنت دگمو این کستو لبدی دگمه هد وجود بیه لغو داره گوبل کسیتی میت کم نده ای دیب ولو وریگن مگر نیسای عنفرتو وای نقر یا سگاشن یو افر دگمو مرکه معمول کودی ول سویل ری مرکه ل سویل ری وحال سکوت قیمه نی سر کی تگی دیوولی بکی کوری به بکی کوری هنودن بیه وحال سنت که هدی وجودن بیه وحیاب هدت او قصومه قلوب البته بدل بالوسه میه سیگود هنید حقیقتا اشین و سگاشن یه صدح دادگمه یه کویتون که قبل هاو کلا بد نادن مسوق ایو این مگر نساسیدی لدونه یه آدیگ برشده اینان ددوینه هلوگار سینن هم نقطه لکن هدنا و لوکلا بدیه او قبل از عقب بدم حاکم میده قبل کرناگم یو یه دگمویی کی ساقو بدن وانمیش وانمیله این نباید راته وحش لوسر سیر مشاریع دی ای سجیرم بل و حالا لگی آباد مشاریع ده این لحساب حرای سید هادا محقق دگم دگر با کری و هل میلیون یو ولی با آبیرا یا وحش لوسر لوسر حساب حرای این مسجد علاه قیب کم ده لگر دست دونه دیگر کسی لعکتی هل کم میلیون یا وح اهای وحی شن لگر ما هی سگ سید و کری محقق دهای دگم ده فیصل و کلی دی ادو دیگر نده سویدیل حق محقق ده نگوبوینه وحی هادا کار لسکور انتشاری وحويان مستقماس وبهسم يكوكعين كما شيقيان قبل كقرحي يشرر يوم حانكو لهاي دولو لكن لما هذا وهر يا وحسوك شيء محانكو لهاي دقمة داسي قربو يسقق يو قبل كل نقاط مركز فيرسو مسؤولين كل دون وقيمين تاسك هذا اللي بقى قد وحيو ايديين وحان دعوضي دور قف و مقاله دی و بهی تلفیش که دولت دگان کو و شرکاسی اوی که حالا یه آنارین تاجر با اما دخون و کلتو آنو ملاین یه نفیق هست تکتو ایو میره کلتو آلا میده مرکا آن فیرنو عقبات که این تعلق داد که قار کمیده داد که دیگر نداشته کن ولو نلاس و حریران عیمر ول بکه عبانیان بیلان یا مشاریع لان عافی مادلان یا دیبتوین حدنا این هم تدا این تعلق و مگه عشاق که کس آب حضی لغو اذین یا قار کمیده مسولین تی دیگر نداشته معمولی بل ارین تاسی محقق دیگر تاسی لد ارین تله هر تا مسولین تاسی لب حالا ویه می‌ده هر توقف که مسئول که لصات دارته، اما قبلی هات چوگه، اما دکمه هات چوگه، اما قبل هات چوگه. و حکم حرفت های شخصیت دیسه یستد او مسئولیت او دریم. یستد او حال او فرانسیه، این وحنا وح شعبیه. یستد او فرانسیه و یارت مرکه کوبد. مرکه لبعدنا ایضاً و حامیش کوچرته سومالدو انت بدن و حکب قان. اما ادوم که مرکه لیره دو حق شرعیه این قف کنی هدیو بری کمان و این گیستو این شرعیه لهرکین کارو شقیدی سر و کو حبس رو کو متیسن کارو ای انت بدن سومالدو حیریان. و هذا النظام كان نظام كوري وكله مستق بوجر ومستق هذا فر بدن باتشري ديل باتشري حبسي باتشري واحد بدن باتشري لكن هذا النوع عايت هاي عبسي باتشري وقف كر مجرس وحكي علينا يا يجري مركا سوي مركا هربا عن شجنا إثيوبيا وديل وهذا صدح دولة ديجان صدح هذا دولة ديجان محاردة يا رمضة يا سومالدو وحي تشانس ككهرين مرح رودي كوب ومرح رودي سوي أيوة تجار ككسر على أدوية يو شراري يو مجرد كسر على أي فوكس كما مولا ده وحي وش كينجرين سوي أما تقال الله جو قرر الدولة الفدرال كيتوبيا أما إذا ما دليو بوريس كه الدولة ديجا نا سوي جو تجاري لها سوي لو تجاري لها يو أخير الشباب این نظام کی هوره تی بیل فوگانی چرته این دلش رو شکایت سید لغو وارسال لاه و عم تو ک امبار لغو دیگر هست. لکن لاسم بوی دینشین او میزانیه دستانه کن محاین کو قبلا کرده. هدایی ندگال کس آنقل بگه کلا چرو محاین و مگر نیستای بشه و مر محاین اسکو قیمین کرده. دکمه هیبل محاک محاک سوره گله محاک کرده های قبل هیبل محاک سوره گله. آرن تو ادل لاسم بوی دین مرک آرن تحسه و حیف دو دایسی این مسئولی در رای میشه ک اماتو کدیمنا معمولا دی قبلا دی یه دیگر ندو ای استعمالان هنتی دی او فراها بنده ادولو دیگر که سنت کی وجود دنبه یه سومرتای حدا سنت کن میزانه دلایسی ای او صدر ای ولی به دیرات بیلیونه میلیون می صدر یا دیرات بیلیونه صدر یکو بیلیون مچه علاین اتای والعد آد فر بدن وی داد که قیمیه دقله هدال کسی ثوبیه گرهان دولت دیگر کس سومالیه و حالا وقتی ما مهدیلی داد و سید دملیان سومالی دولت دیگر که کنن هدی مشاریع دا یهوش هست سفی عن و حالا وقتو اما مشارهان لوگارسیو و کفین کتاب لیه یهای
محاكم هاي جودهم بدك كونوا الدولة ديجان كصومالية لكن نبكي ترى يا وحوي هاي أشخاص كلية أي واحد وجابه ده أنتم بدن كل عن وأنا مدة هذا حزب جبر واقع وكجل جلنا يدور يو سل حساب تم جودهم كصومال يشينه وياي مدحنا الدولة ديجان ك نور جرب كهاد لي سؤال لو يدي وكجوابي وحابه وكان لو حكم إذا عقبات ك جبل كفافن وسكون عيضة قبائل وكم ذي هاي وانت بدن كل شيء جاي عما سياسة عما ديجان انت بقول لك من قبائل يمد ديجان ما نقيبين كراو ولا سكون عيضة سيد من عيون هذا الكيس بقول لك مركب سياسة حمو عما سياسة دون سيد للربيع عرنت عسي ولف الجلين انا عقبات وطيب وكل شيء جاي جبل كستي بوسوا هذا القاضي بل عرمها سياق محيك ده أنت بدن هرتا حزب جبر واقع هير فدرال أنت بدن ويسك إن ترى وحيابة حقيقية كحدودها قوميها لحدود كده حية ويو أنت هذه سير دب الله أباره والحل لها كم فلك تيجي هذا الدولة ديجان هذا لحدود كجيرنا أنت بدن بقول كيبا تضبعتها يشان وحاء أبوري حكم كي تي بألف إسوجر جري أي أبوري وحين هو أكهير ما دام تضبع لبعتن سنة يقدم كسوه جامين أيه حكم كين وكوريجا يو أو نندل يرى كورنيل هو مجلس أبي اللي هو يو قعدت على كوه يو صبر باريون وسردون كيو كسر قيب قاتي دقال كي كوري سجال بقول سجالش سديد إريتري يود حي محن كلها إثيوبيا إثيوبيا يود حي كسر قيب قاتي نين منين بوها مركا أرنتي ما دام ونك قعدت وكل جاي وحي سكود ينسر كيش حلقة شوكتي إن دولة ديجان هذا جود هم بإثيوبيا أي كثمة يعني سرك وجود ما يقول بحكم كوكور يجا يه لابد يكون يعني راه ذي لابد يكون يو تدوي تمانكي يلحق تمانكي أي آد وح قسمة يين إن إسلح جريان دولة ديجان وتصال أهان دقمة تل جولي ده كله قار كم إذا دك ديجان كأربعة تيلا صار إن قبلة لغة ديجو تل جول قبلة هوست جهية ayagana leeyahay waxa ka tirsan tihiin deegaanka oromada sidoo kale soomaalida marka arintaasina ayagu qorshahooda wuxuu ahaa in dawlad deegaanka ee maxaan ku dhahay oromada iyo soomaalidu ay isku dhacaan si focuska iyo xaaladda jirta ee markaas dalka Itoobiya ay indhaha uga sii jeediyaan marka dhibaatadii dhacday xilligaasi xisbiga barwaaqo oo haatan la dhigi karo muddo afar sano iyo waliba dheeraada ayuu jiray la dhigi kara wali way xallin la yihiin weena ku guuldareysteen bal la dhigi kara in konfalatiga ama maxaan ku dhahay khilaafyadaasi dawlad deegaanada ka dhaxeeya way ku guuleysan la yihiin bal waxa la dhigi kara waxa soo dhaxgalayba damac kale oo ku saleysan oo qoomi ah sida ormada oo kale oo ku doonayaan in ay dhul balaarsi ku sameeyaan maadaama arintaas ay ka dambeeyeen qoomiyada tigreega wayahay ugu dambeyntii magaalada jigjiga labadii maalmood ee la soo dhaafay waxa ka dhacay dabaal degyo ay qoladan buuraleedu dhigayso iyo dhar cad oo calaamadii deegaanka ama xaalada leh ee ku labisan ay magaalada jigjiga wareegayaan dadka qaar baa baraha bulshada aad uga falceliyo qaar kood way dhaleeceynayeen kuwa kale waxay lahayeen jigjiga waa la la wareegay nimba sib uga hadlay bal arinta iyada faahfaahin naga sii shiina wad mahadsan tahay marka aad booqato baraha ay ku leeyihiin warbaahinta sida Zahabasho oo kale silisa soosmato waxay dhahaan oo kale inta badan qoomiyada amhaarada ay isugu yimaadaan iyo baraha kale bulshada inta badan isku wacyigeliyaan waxay tilmaamayaan juz kamida jigjiga inay tahay gobolka amhaarada waa sida hadalku u dhigayaan tusaale ahaan sida hadda Goonar iyo Baxardaar iyo deegaanada kale looga xusahayo arintan sanawiga ah qoomiyada amhaarada ugu dabaaldegan diintooda kristaanka ugu dabaaldegan uguma dabaaldeg ogama dhacdo maxaan ku dhahay magaalooyinka si jigjiga uga dhacdo ugama dhacdo magaalooyinka kale Itoobiya odin way ka jirtaa marka xaqiiq laga hadlo oo aad sabo oo kale oo wax ka jirtaa oo way soo banaan baxan laakiin hal maalin baa lagu soo gabagabeeyaa ama maanta labaad galinkeeda dambe ayaa la soo gabagabeeyaa laakiin arintan jigjiga ka taagan waxa weeyaan waa arin la dhigi karo fariin bay u tahay Itoobiya da kale waayo afartii sano hadda ugu dambeysay dawlad deegaanka marka laga yimaado qoomiyada amhaarada waxa ku soo badanayay dadka shaqataga ah ee Itoobiyaga gaar ahaan nimanka la yiraahdo dhabuubka dhabuubku waxa la yiraahdaa waa dadka sida gaarka ay u xanaaneystaan ee qoomiyada Xabashida ee ay mustaqbalka doonayaan in ay dalka guud ahaan Itoobiya ay ku qabsadaan marka laga yimaado qoomiyada amhaarada 19 milyan ilaa iyo 17 milyan lagu qiyaaso marka dhabuubka oo yimid oromada wixii ka iman karo ka yimaaday iyo guud ahaan Itoobiyaanku
وحيدريان فرينا إني تشجع مستقبل كدو أي نقطة اسمه المجال ولا بحكم سير دردبو محن كده هاي مجال ده عدي سببه كدبنا أي نعرض إني كسر بحن أو دورشنا كسر قلان محن كده سيسو ما رد بحد يقول سو قل يسو إني كسر قلان دورشنا اللي بنا يكوي يشان اللي بنا يكوي يشان وله وزير كوي يشان أنا تاسينا وحلاه ما بعيد سنة يو دولة الفدرال كي حزب جبرواقه ده حزب جبرواقه هذا سيد أسمى السنة هيبة وحد مودا وقاب أد مودا إن صومار ده نقف بدن أس وجرن مستقبل كسر صعدة أول بحده حلا ده كره دجال كي وقوي جتيب ألف بهرجانية وح بدن أس بدله أيال وأكره هذا دولة دجال كسر ده ويا هاي مدن فرق أد بعض ما تصنع أيوة أنا كذا ما هذولني وقت كذا تاني يوم كلون تدم به وبعض الدنيا ده اللي أنا بتكلم